السلام عليكم. هذا هو سيحانا يا مفاندي، واحد او دي كبر كوسر بلاك لدهو ان فيديو ايلي ده هاي بكاس رجن سومالي دوي بدينيهين ما فهمتين رجن سومالي دو مركدي بدينيهين بليس ام بليس كبر على عاويو نين لو مو واين قور سدا ما فهمتين وكبر سوماليات وكبر شرف له هدي اي تراهدي نين ايان ربا وفي عنتها هاي ناقه بدنو بيتشو ميلاها سكوريغا اي ويدان تا مركا بليز ام بليز وقبر ستح يال اي ليه ده هاي نين بسو حميي ما حتى وحكو لي هاي نين هلو راديو كبدا مركا انا قهد ما قرنيني يدي دي سيت هاي بكوت واسكو دحبوقي ما قرنيو بليس بليس هلا عاوي كبدا وح كلو عندها يا مجرتو وح كلو أمسو كلين ليفكا وسيسي حنايا هدا وح إيتاي سيدي ساعي ميلاس بإيتاي مفهنتين مركا إله بني يقود أرشي إله بني يقود أرشي نين اسكمي إيدين واين سومالياي نين مي إيدين واين مركا نين هلو راديو كبدا سنين بأوباهان تاي كبدا ميلي چوكتو مقرناي ميبي إني چوكتو كينيا you know ma ka saay meeshii joogto kusir black ball dhahaad balay female kusoo gashaa please hala caawiyo abay ma caa fiidiyogeyga hadii aad daawatid na ugu wax support gareenina insha allah walaash macaan adreskaaga iyo facebookaaga saxda aan soo raadinayaa anoo isku day walaashay macaan wax ku qabto laakiin anagu gabdhaanaha wakaan xeena waxaan ku oran lahaa yani wax hadii aad ku dhibaayaan wax calooshaada lagu heystaa ma fahantee aba anagu weyna dhibaysayna soo oydid oo soo calaacashid because gabdho walaalaha ayaanahay because gabdho dhiiggaaga ayaanahay ma fahantee wallahi bilaay talaay waxba akhrisanaye markaas aan sii seexanaye ayaaba facebook galay markaasa waxaa ku arkay ma fahante marka page kan ayaa life ka soo galay ma fahante because waa kaasa waxaan kuu sheegayaa abo anigu wax la caawiyo ma rabo ma fahantay anu nin uma baahnay ma fahantay imkan guur diyaaro ma ihi ma fahantay maanta guur diyaar noqdona ilaah baa jooga ma fahantay gabar yar baana dhammankaasa leeya nin ma waaye ma fahantay laakiin only waxaa sheegayaa gabadha yarta ah gabadha saddexda ilmood haysata gabadha kowsar la dhaho gabadha calaacalaysa gabadhaas oohinteeduna dhibta abaa iska dhaaf oohinta anu waxaa ku oran lahaa nin waad helaysaa maanta nin wax ugu oysid baa garanaya nin muxuu kaala maqan yaha walaashay saddex ilmood baa haysata saddexda ilmood ma korsan weyday u shaqayso hadii xataa aqoon aadan lahayn xataa abay macaan dhididkaaga xataa waxaa noqon kartaa kibar waa noqon kartaa kuwa guryaha ka shaqeeya ma fahante abay wax kasta ilmahaaga u samayn lahay anu waxaa ku oran lahaa nin baha guursan because ilmahaaga waxay arkayaan silac hadii aan nin guursatid oo ilmahaaga ninkaas wuu karaahsanayaa intay rulaad ku dhufanaya intay rutu dhahay iga bax intay rto ma malaysanaysa ma fahante adiga cuqudad ba markaa ku dilaysaa ma fahante marka nilaama noolaan karaa bcause iminka waa noolahay ma fahante aniga yo kula hadlay alxamdulilah xiriir ma lihi wax nin aan shakaansada ma jirto iminkana uma soo jeedo bcause horey waa usoo shakaansaday niman waxa ogaaday xiriiradii hore iga tegay inaysan waxba ku fadhin because maanta guur u baahday alxamdulilah ilaah baa jooga ma fahante ilaah baa nahaya guurka inta kale waqtigay kuma luminayo in waxaa bartaa in nolosheeda ada cala xaasil nolosheeda unbaa jecelyahay nolosheeda ayaa waqti siiya nolosheeda ayaa maamula ma fahante marka ma sheegin hadii nin iskala hadlo contacti la sameeyo oon iska si salaamo hadday taas xiriir tahay laakiin xiriirkii la dhihi jira xabibi qalbi baby ma hurdaa ma jiifsatee ma iguriyo tacaawo ma jirto ma igu jirto insha allah iminkana kuma jiro sanado dhoodhoona kuma jiro
marka qalbi ay wax ku leeyahay anigu wallahi abaay wallahi abaay wallahi abaay, maskaxda ay xanuuntee fiidiyowgaaga arkay oo hinta kaa dhacaysa abaay, iskadhaaf gabaraa tahay, ilmaha haysataa, nin wuxuu yaa soo aragtay, saddex ayaa waliba soo aragtay, ma fahanti, saddex nin ay ku dhahday fiidiyo dhexdiisa waa soo fureen, saddex ilmood oo kale aabba ayaa haysataa, marka waxa kuu dhiman aad raadinaysin maxay tahay? Anu waxa ku dhihi lahaa caqli isku samee, qol xiro, haddii aadan qol xirashadiis u kugu imaaneen jas xataa suulo ku fariiso, buug soo qaado. Laba kun sideed toban kala maraya buug soo qaado, wax walba qor, mafahante, marka wax walba kuu hagaagayaan, mafahante. Marka dadkan hitriska ah ma garanay waxa ku sheekeeyo, qabiiladana ka hadlaya, laakiin anigu jas waxa kuu sheegayaa gabadhaas ayaan leefka usoo galay. Waa mahadsantahay dadka i daawanaya, waa mahadsantahay ay dhegeysanaysaan, qaarka masjida cayda soo qorayana waxba iga muqsayaan, laakiin anigu waxa kuu sheegaya abaay qurxee, please ha ooyin abaay, please ha ooyin. Gabdho waxaan arkaya komitiga dhexdiisa kaasoo caayaya, gabdhahan komitiga dhexdiisa gabadha ka caayaya ma dhilaysanayso, waxba ma samaynayso, ma qaawanaa. Jas waxay ka hadashay niyadeeda wixii ku jiray, markay niyadeeda niila wadaagtay wixii ku jiray inaasa ku dhahdaan ma aha, ma fahante. Marka abooyaal, wiilal Soomaaliya ayaa tihiin abooyaal caawiya, maanta nilagama waayin. Xataa waxaa la helayaa nin shiiqa, waxay tiraahday xataa kelmadda ay tiri waan ka siinaxay, waxay tiraahday haddii xataa meelaha guurdoonka marmarba waxay qabata bay tiri meelaha guurdoonka inaan tago oo nin indhala ka fiirsado, nin lugla ka fiirsado. Marka la waxay tiraahday inaan minkayga gato, marka la waxay tiri inaan kelidayda gato, waay waxaasoo dhan aw ku skraynaysaa, waxaasoo dhan maxaa kuu kalifay, waa nin la-aan. Please please and please, wiilal Soomaaliya, waxaa laga yaabaa 86 ay daawanaysa iminka, waxa ku jira 2 daqiiqo, inay yihiin wada wiilal. Marka walaal macaan gabadha caawiya, walaal caawiya, walaal caawiya, saddex ilmood bay haystaa, ninba u baahan tahay. Ma u baahna khaniisnimo, ma u baahna dhilanimo, ma u baahna inay tumato. Jas waxay u baahan tahay nin xalaala. Waxay tiraahday nimanka markaan u sheegto danteyda oo dhaho walaal anu wax xiram kuu sheegaa, walaal koosra wax xiram kuu sheegaa. Nin maalinti aad u sheegatay dantaada maalintaasa kugu dambaysaa, ma fahantay? Iyo nin maalinta ku dhahday waa ku jecel yahay maalintaas ayaa kugu dambaysaa. Anigu waxa ku dhihi lahaa fikrad ahaanteyda, amal ahaanteyda, fikrad ahaanteyda waxa kula wadaagi lahaa, yacni jas hataad aqoon xataa hadaadan lahayn aqoon ba iskata, xataa hadaadan grabation shaqo ku heli karin, waxaa samaysaa jas shaqayso, gacantaada ku shaqayso, ama shaqaale noqo, ama banaan xaaq, ama qudaar gadgad, ama wax samee. Okay, waxaan khaniisnimo ahayn hasan, wax khaniisnimo iska ilaali, on waxaa samaysaa wax dhididkaaga aad ku shaqaysatay, nin dhanka tanaasul. Wallaahi maalinta fiidiyogayga aragtid waxaan filayaa in qarin doono, because gabar walaasha ayaan ahay, waxba kaama xaqirayo insha allah. Waxa kula soo sameynayaa contacti, ma fahante, waxa ku xirnaa bejkan, ma fahante. Marka bejkan dadka iskale masaju soo qor insha allah, anigana way soo ka sheegayaan insha allah. Walaal anna waxaan ka caawin karo, inkastoo aanan nin dhihi karin please guurso, hal wiil baa ila dhashtay, wiilkaasna wuu yaryahay, waa ka xumahay, hadduu weynaan lahaa xataa waa kuu toogi lahaa, wallaahi believe me. Laakiin hal wiiloo iga yaraa ila dhashtay, ma fahantay? Aabe hal wiiluu dhalay, ma fahantay? Abaay macaan calooshahan xumeyn kale is adkee boqolkii boqol. Walaal please is adkee, wax badan is adkee, ma fahantay? Waa ogay dadkan anigu waxba ka sheekeynin oo gabar waxeed ka hadlaya arrimaheeda isoo caynooya,
ويس خليفة وحيرانا قورسنيا ولا أنك هاي شيغن هذا قورسنيا سيد كوسر بلاك واتقانا ننكي در إلهي قورسنايا ننكي در إلهي وعاونايا قبرداس مسكين تا دمت هذا كهذا الشيء وحلقة يا أبا ننكي قبر أقور سدا إنه إلهي يقول لك فرش غير قبا because وقبر إلهي برضي وقبر ضد كذا لو ذاكت أدونك سومالنا وشاهلين أدونك ما كران نسا سومالي دتن فرحاد دوضا ما فيريان ما فهنتي إن وحي فيريان قف كل فرحاد ديس ما فهنتي أذيق قبر أسو حي السماين نسا فيديو يدو وحي أسو دو بسا لايفك وحي أسو قلي ساعة فرحاد ديض أياكو حيران هو ده فرحاد ده فاميلي جد فرحاد ده ما فيرني ما فيرني سو بيكوز مركز ده فاميلي جد فرحاد ما يسنسين ما فهمتي هدي فاميلي جد فرحاد اي كوسيان يعني وحيا بس كومات دقانتين ما فهمتي ويل بالك وحسو قرايا شيكو ان مركب ما فيرناي وحي نيجاتيف ما فيرناي هيترس بيبول كما هلو ما فهم تحت انا اسكو سي مشغوله ما فينا مركا وحي او شيغايا ولا شي قالي هرت صلاه بتصو ولا شي قالي قران كاخرسو ولا شي قالي مركز الهي كحرنو ما فهمتي حتى اسكتشر او هنتن او يسيد اسكتشر دات كان وعدو غاغا دات كان سومالي ويهن لكن سومالي وحاسد وح كحن مجتو اله ويا او غاد ناك اجاني بهدي مانتا ساس اسو على عال هذا دي له نين ايا ربا ساس او قدوري لهايين واي بهورتو ويلشير سوماليات بلا تقن ويان way big bra somali somalidu unaan inaga ajaanib kuftada ugu ruuxaan uftada ugu leefaan way tasan garan waye tasmaxay tahayna ya gabar walaashina cala calaysa gabar walaashina oysa mid guursada ma laga waaye shiikhyadan xunxun ku iska halaya oo dadka iska soo cacaynaya ayagu ma guursan waayeen shiikhyada maxaa ka siiya ya nimanka naagaha cadaanka ftada u leefaya soomaali waa soo ognahay nimanka cadaanka ftada u leefaya hadday naag cad hadii la arko nin soomaaliya iyo gabar soomaaliya ilaah baan ku dhaartay respect boqolkiiba boqol wuxuu siinayaa naagta cadaanka ah war naagta cadaanka kabaheeda kama taqaan inteema aqaana niman soomaaliyo naaga cadaana qabo la gumaysto ilmaha la dhaho haya inaagu soo tumanayaan inaman kala raacayaan haye maxaa because gabaratan soomaaliyeed haddii aad guursatid nin kale kama raacayso kuma dhahayso ilmaha hay suuqanaaday waa soo tumanaya because dinba haysataa waxayna taqaanaa haddii la isguursado in nin la guursado ninna lagu ekaado ma taqaan luuqyo iyo niman kale because anigu waxaan ka hadlayaa runta ka hadlayaa ma fahanteen ma fahanteen marka gabadhaas ilmaha haysata ee dumarka ah ee single motherka ah ee soo cabatay oo soo tiraahday nin ayaa rabaa waa in nin loo raadiyo muhiimadda koowaad aan ka hadlayo waa taas ma fahanti muhiimadda koowaad aan usoo galay waa taas waxa kale aan usoo galay life kuma jirto xilliga oo seexanayay ma fahanti aan u seexanayay ayaan arkay makeup xataa ima marsana maagtiin makeup xataa ima marsana dad baa soo qoray naagtu afweynaa afwaa afweynahay waa san weynahay waa fta weynahay waa melkstu waa u weynahay ma isku kalsoonahay because noloshidaanas kale waxaalabasmeyinfaante markaa kusoo mashquulin marka wax kaloo nii sheegaya marka waxaan ii sheegayaa gabadhaas kenya ayay joogtaa sida aan ku maqlay warkeeda gaar ahaan nairobi sida aan ku maqlay facebook ay leedahay ma garanayo hadba beji bay kasoo gashaa maanta waxaan arkaya hadda caawa waxaan ka arkayay soo dhigay ma akhrisan marka waa daawaday qabtaa weynaysa aad
xumaaday kaas waxa kale oo ka sii daran waxa kale oo ka sii daran cidna ma soo qabto cidna ma soo qabto dhegeysta anigu cidna ma soo qabto cidna uma sheekeeyo dhegeysta waxa kale oo ka sii daran naagaha naagta soo caynaya ka sii daran naadinku ma qalbigaa laadihin maxaan iga siiya gabar maskiina oo aan wax khalada samaynayn maxaad ku caydeen naagi cayba iska barteen na maxaan iga khaldan maxaad ku caydeen waxa laga yaabaa gabadhaas niyadeeday ka hadashay waxa laga yaabaa inay ayadu waa raadinaya anigu ayadu beej sax ay leedahay ma garanayo because qof kasta anu kontakt iskalama samaynayo because waxay arkaysaa life kan aan soo galay videogan aan soo duubay ayay arkaysaa somali cafe aan soo galay marka soday halkaas bejka iskale ayaa soo gudbinaya ma fahanteen ma dadkan anoo waxba samaynayn isoo caynaya gabadhaas umaba jixinjixayaanba ma fahanteen marka anigu imika ka baxaya marka samayaamarka waxaan leeyahay raggan aan ka tega cadaanka ilaahay u haysta naagaha cadaanka ilaahay maaha naagaha cadaanka ilaahay maaha waa kuwa gumaysto ga tago oo dhaha ilmaha kasaaya anagu nimo baa la soo tumanaynaa marka iyo shaqada oo shaqada isku sheego shaydaaminta ah oo dadka iska socaaya ee dadka iska soo habaara gabadhaha loo raadiyo nin guursada okay taas waa mid ta kale taladeeda hadaa qaadanaysa abaay qurux kowsar qurxey kowsar dheemaney haddaad taladeeda qaadanaysid anu waxa ku dhihi lahaa nin iyo baabka iska xir saddex ilmoodoo kale jaana haysataa intaa nin iska xirtid because nin wuxuu kuusoo kordhinaya majito inuu ilmahaaga yaso inuu ilmahaaga dharbaaxla dhaco inuu ilmahaaga nacalad baa kugu taal ku dhaho ma ahna wuxuu kuusoo kordhinaya malaha shaqayso haddaadan xataa grabation ku heleen shaqada qudaar kadkad dad u shaqee banaanada xaaqxaaq waxaa samaysid ma waayeysid noloshaada nolol maalmeedkaaga waa dibran kartaa haddii aad ku talagashid waa haddii aad naag meel adag tahay laakiin haddii aad tahay gabadhan haga soo ooyeysa dee maxaag waxba kuma samayn kara anigu anigu dadkan kuula hadlay shuyuukhda xuxunka ah yaa shuyuukhda xuxunka dad kusoo habsaama gabadha nin haloo raadiyo ma fahanteen mas markaa soo galnay walaa nadiir ma caraayo waa sii socday bkoos waa seexanaya because nimanka naagaha caayaya iyo nimanka naagaha wax kusa samaynaya hooyadood naag bay ahayd walaashood naag weye iyadood naag bay ahayd habartood kootadood kulli naagay ahaayeen ma fahante marka kuwa ya walaa waa kadka waxay kuleeyihin is-adkeyn ayaad u baahan tahay ma fahante is-adkee wallahi ani taladeed waxa kuleeyahay wax walba derbiga wax aan khanisnimo ahayn oo dhilanimo ahayn iska ilaali laakiin wax kasta oo dantaada ku jirto oo shaqo ah qabo walaashay qurxay nin totalba iska xir because nin haddii aa raadisid
والله وبالله وطلع مالتا ده نين برادين ايا واو وريرت ادا وريري بنين والبوكا عرايا لكن مالتا مال اسكفر ستين يا مالتا مال اسكفر ستين نين والبسا كسو دونا نين والبسا اقول قرح اي لاف يو قرح اي نيد يو وفادي وشكري مراني مركان مركا عم تسأو هي وادالي لين أكل أوريجنا لين أكل أوريجنا يا مركا وحني شيء يا ناق نديرة أبطاي يا كرنتوش ولا العيال كان كم مشغولة عيال كم حد دونها الصور هان فانتي أنا عيال كان عايزة دوا صبرت وح بدن بيسو عاين وح بدن بيسو ريرين ما فانتي بقاس فيسبوك رتو مبني بقاس فيسبوك عالم كسو دعاي يا ريكا شالة سمستي فيسبوك فيسبوك مرهوري عيال كيل بحين فانتي فيسبوك مرة رأي أود ميسي وركيسة تتكلم إن ده إما كوسو كل قاعدة فيسبوك ميهي فيسبوك واهستا جاس وحست كاسة في الفيرسة والله واحد جاي أبا بشي نهر مرسو كلو ما فهمتي بقص على ذاك لك بدن ولا استعماله ما فهمتي مركو وحني شي جاية وحني شي جاية ولا عادي وأنا نوقف أرنت سنكال لا ينفعني ما يقول على أنا لا يمقبه يمكبوك باي قبع والله سومالي سوفوني انا قرت واحد شراء انا فيسبوك عليا فيسبوك صورانا عليا مسو قليا فيسبوك يوقف لكن واحد استعمل انستغرام واحد استعمل موسكل واحد استعمل تليجرام سناب شات وحوغا يا سناب شات وحوغا يا ما فهمتي موسكل واحد بدنا انستغرام ما فهمتي مركا دتك بدنا انستغرام كي يا بو منين ما فهمتي لكن واحد شرا فيسبوك يا بدن او فيغا امك عيكو يكو قرياي سوران تدنو كتران لكس انو ملي لكس وطاير سناي وطاير سناي وحي فم بيج او ان لاي هوتن بغاز يو وحي هيترز فم بيج انا ايه لفت كودا تلغرام مترو ميا ها تلغرام مترو صدقسو لابا دولار اونلي باكا حكتا لابا دولار ما فهمتي لابا دولار باكا حكتا ماركا كوما سو قرين كوما سو قرين وحن كهلايو لكن عادي وابا كهلايو وحن كهلايو ماركا ayaga wixii hitriskaygana waa taageersanahay wixii faniskaygana waa taageersanahay labadaba isku taageersanahay ma fahanteen arag salafito
Ah, we can anyway. الله يا معاني dad baa لايفك igu arko weligood weligood malaa yaqaanayo weligood مسج ii soo qorino فيسبوك هذا مسج ka soo qorqoraa يا war iska xishoodnio war ma istaagay anu lugana malihi ma fahantay dhabarna mali futana malihi gaari baan ku socdaa ma fahantay okay ma instagramkayga walaal meelahaas ku jiraa waa iska helaysaa instagramkayga ma fahantay laakiin waxaan ii sheegayaa topiga ka hadlaya please am please أول عرب ولا وقت تاجر وقت تاجر سنة يا labadaba waa ahay labadaba waa ahay walaal marka waxaan ii sheegayaa anigu waa seexanayaa snapchat iyo waxaan ii soo qoraaya malaha ma fahanti marka ina adeerayaal waxaan ii sheegayaa waxaan ii sheegayaa lagu iga jabayn aanteen laakiin waxaan ii sheegayaa ina caadil iska dhigo oo maxaa dhahaa oo gabadhaa loo gurmado bikaas wax kale niimahayo wax kale oo ni dhihi kara ma jirto ma fahantay marka imika kowser blag waan ka baxayaa kowser blag waxaan leeyahay waa inay soo raadisaa bejkan aan kasoo galay somali cofe waa inay iga soo raadisaa waxa un wax walba wax aan sameeya wax un baa kuu samaynayaa good night and sweet dreams love you darling love you too Love you too, Alexin Chama. Okay. Bye bye. Love you guys. Bye bye.